baarlamaanka waddanka swiden ayaa meelmariyey wax kabeddelka dastuurka dalkaas kaasoo suurto gelinaya in la meel mariyo sharciyo adag oo ka dhana hargagixisada taasoo ah dalab muhiim ah oo ka yimid waddanka turkiga si loo ansixiyo xubannimada stokholm ee isbahaysiga nato kadib markii uu ruushku ku duulay ukrain swiden iyo finland waxay ka tegeen siyaasadii ay mudada dheer ku soo jireen ee ahayd dhexdhexaadnimada waxayna codsadeen inay ku biiraan isbahaysiga milatary ee nato balse turkiga ayaa is-hortaagay codsiyadii swiden iyo finland ee xubinimada nato isagoo ku eedeeyay stoklom gaar ahaan inay hoy u tahay argagixisada mooshinka waxkabedelka dastuurka oo lagu ansixiyey laba boqol iyo siddeed iyo toddobaatan cod oo ka tirsan baarlamanka swiden oo ka kooban saddex boqol iyo sagaal iyo afartan kursi ayaa suurtagal ka dhigaya in lasoo saaro sharciyo cusub oo lagu xadidayo xorriyadda ururada marka ay timaado ururada ka howlgalo ama taageera argagixisada khubarada ayaa sheegay in sharciga cusub uu sahli doono in dacwad lagu soo ogo xubnaha xisbiga shaqaalaha kurdiyiinta ee b k k oo ay ankaro iyo in badan oo xulafadeeda reer galbeedka ah mamnuuceen una yaqaanaan argagixiso isbeddelka lagu sameeyey dastuurka ayaa dhaqangeli doono kowda bisha january booqasho uu ku tegay ankaro toddobaadkii hore ra-ysul wasaaraha cusub ee sweden ayuu ku tilmaamay waxkabadelka dastuurka tallaabo weyn turkigu wuxuu swiden iyo fiinlan ka rabay inay sameeyaan isbedella islamarkaana qaadaan tallaabooyin uu isagu dalbaday si uu ugu ogolaado inay ku biiraan gaashaan buurta milatari ee nato iyagoo waddamada nin raadinaya gabaad ay ka galaan waddanka ruushka oo farobadan ku haya wadamada bariga yurub qaarkoodna uu duulaanba ku qaaday hadda sida ukrain khadar heybe sahab t v